قدومي حسبك وضني حرسي علي حاج حسن ويوهليان قدومي كحيجينك حسبك إيه حل دبانو إيه مسؤولين كله ومالمهي قدام بيكو سوغنا قبل كتوك دير كواسو كلانا كلا دوان ليلين يقار كميدا بيلا هدaga قبل كاسي أيا مغالا دا برعو وحا اي كلان كيو قدام بيي لقاتين وحقردك عقاش ويالك يدان ليرادا أقويهانك بيشا balo ays erer yunis wax garadkan iyo aqoonyahankan beeshanka soo jeedaha ayaa iyaguna dhankooda taageero mugyimiisan laba u muujiyay dadaalka xisbiga wadani uu hayo isbadal doonka socda dhanka kale madaxda xisbiga wadani ayaa iyaguna kalfuran ku soo dhaweeyay haldoorka beesha isla markaasna waxa uga mahadceliyeen taageerada ay mar walba la barbar taagan yihiin xisbiga wadani waxaana ay tilmaameen in ay xil weyn iska saari doonaan horumarinta deegaanadooda iyo sida ay xisbigoodu kaalin muhiim ah uga qaadan lahaayeen beesha deegaanadan ay degto Xamse Xayid CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121